السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذه يا باني السلام يا ميلك ستوكر تشوكتان بكل مانتا ومالينسك في الصحاء باكل دي سود الدوادة اللي هاي مانتا برمامج سير مباح لكن حباينا كهد الله مقع على رحضة حنف السليم وحصوه مالضا لو يقاني ايو مباح حباينا المانتا بشده لير وداغو marka waxaan leeyahay soo dhawaada dhamaantii soo dhawaada meel kasto kala joogtaan ba gudayay dibad ba soo dhawaada iyo uma tahortay xisbiyad waa lagu kala jiraa laakiin shaqo qaar baad moodaa in si makarsa dhibaato badan ka dambayso oo ninka aan tolkane xinif oo kale baasha uu ku talax tago واحد موتا إن يعني عن كل مية وقدم بين وبيرك هذا هدو كل مية اللي وياه إن أوله ما عنصه وحويا كل مية يوم وطني يحمد كستعبا وأنا ما خير سو مالي لنا قف كستاني إلى هو قري وعنايا وحوي ما نتوح ربعنا كهذا الله يستر له حنف واحد ترتيه الصومالي aan ka hayd uu sameeyay Maxamed Cali Kaari abwaankii weynaa waxa qaad xasaas samatar iyo magool waxa loo oran jiray heesta idaacada Soomaalida aad baa ugu bixi jirtay xoolaheena xoolaheena marka heestaasan maanta ay baa leela dhigisanaya leela dhameysanaya wali beedka ugu dambeeyay aad u dhigaysta waxa laga hadlayaa xanuunka xinifka ku dhaca ee xoolaha ku dhaca ayuu abwaankan miisaamay imisa xoolaheena xabaal galay imisa cidiba xaalayn oo xinifka laga gudbin marka heesta la dhigeysta ilaana dhameysta انت حني فكان قبا وحولهن انت حني فكان قبا وحويان وحوله نكن كترجميه خيلغا خول دقتينو هين انت حني فكان قبا وعذر حولها كدعا
xoolaha wax ku dhaca walaal sanbabada cudurka laga xinif markaas aan soo qaatay arag weer noo xidhu wax ku dhacay indhaha wixii wana isla garana waa cudur marka heesta man heena xoolaheen مركا انت سوبر معنيني حاور هايسان ورارك ويروم هايسان دور كان اوان وقابة دينينا تيسي سوديب هذا الكلام مجري ارق ويروم تيسي سوديب او دور كان وقابة دينينا ادقى مركا القوليستة ما رأيها وكالة بيها نقونيسا حتى ما انت اسبدل كلاسي قبسطه وداد كوا ودا اسبدلتون لكن وحن هل كان فرين ادريا een dad hargeysa ku dhaqan horta dadkan aad moodaan inay kulmiyo hadlayaan ee hargeysa jooga waa shaqaale dawladeed inta badan waxay u badan yihiin dad qalbiga uu loo galiyo haddii xisbi kale qabsado shaqada waaysan waalidiin hargeeyaa waxa way horta dadka cidiyada yarimayso imka xinif oo kale isagu waa muraarad dilaaco wuxuu sidee waa lagu eriyo ugama dambayso oo warciddii ergeysa ma jiro Cabdiraxmaan Maxan Cabdillaahina ma aha in Argoos yaqaan ee shaqaalaha waa joogisaane laakiin shaqaale edeb leh ahaado oo umada dhex wahaado shaqaale qaran baa tiina shaqaale kulmiyaha iska dhiginaydu ku hadda laakiin shaqaalaha kulmiyaha iska dhigtaan ninkasta oo shaqaale kulmiyi deesaga u taala haddu isagu xisbi doortay de xisbiga waa laga guuleysanay laakiin haddu shaqaale Soomaaliland yahay de cid ergeysa iyo cid xilka qaadaysa midna ma jirto waxa isbedela wax waa hoggaanka sare ee xukuumadda uu iyo golahiisa uu baan tabadan isbedela laakiin shaqaalaha hoose de ninkii isagu ka soo shacbaxa ee shaqaalanimadiisu ku ekaan waaya ee sidiisa godob u gala ee shaqaalaha de isaga u taala laakiin aan waxaan sheegaya dadkan aan la yaaban tihiin ama arab haado ama habar awl haado ama garxaj haado ama habar jecel haado ama in samaroon ha ahaado ee had iyo habeen xukuumadda difaac iyo maaha xukuumadda difaac waa mushahar difaac waa xawayan in waa dad mushahar difaacanaya marka waxaan leeyahay in wallahi waa yaab aad baan u yaabanahay qof shaqaala oo halka u taagan oo qof madaxweyne doonaya aflagaadeenaya waradu shaqaalihii qarankaaba tee ki hooyada gursadaaba de waadeerka adu shaqaala qaran baad tee ki madaxweyne noqdaaba adeer waadeerka anagu mushaharna cidnama si saadaan doono kaan doonaan ku dhilaaye laakiin adiga ki mushaharka qaata qaran baad ka qaata dhixadu ka hal shaqaalo laakiin ku hadu dhixna qon waayo oo hadhow laga guuleysto deesaga u taala ha وانا ويشك باش شنو شهر قاطا اما كان صاحب كان ارق وير بصدح مو قاطا صدح مو قاطا صدح ارق وير صدح مش ارق مو قاطا اوي يا ارما مركا وحن ليها ان مصبح هادو على قوسك كيانو taaloon baan u dhisteenaa sidii madela wax leena waa madaxweynaha qoysiga keena deemu soo baybay war ma garatay marka waxa weeye meesh wada ku isbedeltoone baash la qabs wani arag weero imka uu dhowdahe xeerka xididna waa haydeenay war madaxweynaha xaq dambad ka soo galiyay hafogaani ha aad baan idin salaamay waynu hadhow kulli maanta waa iskoofe roodi jikaar waxaa leedahay arag weer dibadda ku qaataa lacagta aad iyo aad baan idin salaamayaa ololahana waa tagayaa adiguna kaale ololaha waan iska hor imanaynaa seeftaan iskula baxayna
والله انا والله وانت جاي دواي نول ولاها اه قرنك سومالي انا دمانتي وين هوتي قرن نمضا وايلا شرنا تاسوا كودي مانينا قرنك وحي نقد حيو اوه كبدا كبدا بطك تالون بين وضع يارنا ان مركا وحوي وان انا وادي سودا وين ميدان واسع وايد لنا هيريو كل ميو كأدي أتبان وينو هرجس واي وينو هرجس يا الله وينو هرجس ولما أنا حفلة فانكو بسوي دوينة يا مدح توي يا عبد الرحمن محل عبد الله عفوا مدح وينها صوص هذا مستقبلك أنت هرجسات شو تون قولي سنو وانكو بسوي دوينة يا وريدة ويانا قو مدح وينها يقول دم يا قانو عندنا علم مقوى وانكو بسوي دوينة marka aad iyo aad baan ku salaamayaa dhamaantina waan wada salaamayaa een waliba talo aniga rooda jikaar ma ku soo wada dhaweynay waliba waan labadeedo oo lahan taginahay waa ku soo dhaweynaynaa waliba marka aad iyo aad baan idin salaamayaa dhamaantina khayr baan isku wada ognahay weena ka